odayga ama ergeyga gaarka ah ama mas-uulka gaarka ee county government-ka represent gareeya wardka Liwoy. Marka hore waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Magacayga waxaan malaynayaa waxaan idin ka saydinba ma jiro, intiina badan caala meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, unba haddana xilli igu soo dhiiban ku soo noqday. Xareed Sambul Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Marka hore waxaan leeyahay martida sharafta leh kor nooga imaatay, haddii la dhaha xildhibaanada county assembly-ga, wasiirada, culummada, jiifafka, ugaaska cawlihan iyo wixii soo raaca kulli soo dhawaada, aada u soo dhawaada, kulan ku soo dhawaada, Liboywood ku soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Marka saddexaad waxaan leeyahay walaashan Faadumo Burqa Bongezi, shaqada lagu dhiibay waa xil lagu saaray, aakhiriya adduunba waa liisa su-aali, weliba aakhiraa liisa su-aali. Allah kula garab galo sidii ugu wanaagsan inaad u fulisaan loo baahan yahay. Faadumo, waxaan dhihi waxaa jira nimana rafaadiyeen oo meelahan Kanada intay shilimaad ka soo urursadeen gabdhaha hoostayna ka dafaan, duqeydana wax yar u qariyaan nimanka ayaga inaad waxaan rabnaa gudaha aad degta haduu Ilaah yiraah. Marka intaasaan kaga bixi. So, entah sah.